كلنا من تمجال ده رجيسة يكو وضيشين مسؤولين تحسب تسياسة ده سومالي لان يكميش كدور شو ينكو ايا واح مسؤولين تكميش كواي فافاين ديرا ده كسيين مسؤولين تحسب تا كرميري دوان كو سومبرين ديگان ده سومالي لان كاسو يكو اندين دين ينا بارها كتير دل كا كلن كاسو سعادة بدن قاطة اسلامر كان ورباين تي ديبت شو كا هيدا يمر كو سور دما ده وحا ورباين تلا حالي وغهرين افيان كحسبك تلا ده سومالي لان هيا كل مية مدني حسن علي قافاردي وحن الله كلناي أنو صدق ده حسب قرانا كوميشة كدور شوين كقرنكا وحكور بحيان ديار جرو جودي وعمان تكت ديارة كارر كي قايبين تودي وعلى بعض قبل وجوه رجاء يجلي دونان بيشتشين وركوي لاتن كده لبا لبا قبل بان اللوج ليا وحكلا نوش يعني إن قرشوه دي سدي ويهاي بيشمار استدي لاتن كده ina diyaar yihiin inay doorashooyin ka qabtaan dhinaca kale iyaguna waxa warbaahinta la hadlay xogiyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed abdullahi urcade iyo abdinaasir yusuf qadaxo isaguna ku xogeenka xogiyaha guud ee xisbiga mucaarad runtii waxay noo sheegeen oo saddexda isbuu sheegeen marka magaalooyinka waaweyn laga reebo in dhulka baran ilaa seelac marka la qiimeeyo in abaaro baan ay ka jiraan dalka gabi ahaanba waa sii kala badanto goboladu inay sii kala badan yihiin waa ay noo sheegeen oo abaartu ay ku kala badan tahay markay isku celceliyeen waxaan ootay dadkeenii 57% waxaan magaalooyinka joogina miyiga jooga inay ka qaxeen dhulkii ay deganaayeen oo abaarta ay si xun u saameysay oo 57 ay noqotay xaaladda Soomaaliland abaaraha ka jira inay aada iyo aada u xun tahay ayay noo sheegeen wixii warbixinaa ee kale iyo hawshoodii kale ee komishanahaan halkay u maraysana si fiican bay noo brief gareeyeen todobii konton ay saameysay abaarta runtii warbixintaas guud warwar badan ayay leedahay oo markaa oo maanta u baahan dadkeenii in dee laga gurmado oo muxuu ahay loo gurmado u baahan marka warbixinta ay kulli ay soo bandhigeen dabcan waxay saameynaysaa waxa weeyaan maalintii doorashada saameynaysaa waana runtii muxuu ahaayey dee kulankani barbilo uun buu ahaa waxaa loo ballamay birimahaasa dambe haddii la yidhaahdo in la sii wado dee qaranku xilliyeeli lahaana laga sii tashado laakiin maanta annaga xisbi ahaan noolama muuqato dadka dee shacabka kala hayaamay ee xoolihii ka leedeen qaarkood itoobiya galeen qaarkood puntland galeen ninkii togdheer joogay maanta uu joogo lughaya kii muradishiix joogayna uu hawd guntii galaanba itoobiya galay in maanta dadkaas ee durbanduudshooda ku dul garaacno oon ku dul loolanno annaga xisbi ahaan looma muuqato maalmaha soo socda ayaa la filayan kulan sidoon oo kale ay wada yeeshaan komishanka doorashooyinka iyo mas-uuliyiinta xisaabta siyaasaddu kaasoo meel laisugula dhigi doono suuragalnimada in doorashada madaxtooyada ee somaliland ay ku qabsoonto wakhtigeedii maadaama muddo kooban ay ka harsantay wakhtigii hore loo muddeeyey iyadoona sidoo kale dhanka kale abaaro baahsan ay ka jiraan deegaanada somaliland taasoo marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa cabdiraxmaan abdillaahi fantastic star tv hargeysa